wararka dhinaca dulmasiyad ee kasoo baxaya magaalada biijin ee xarunta wadanka shiinaha ayaa tibaaxaya in si aada u weyn ay dunidu u tuutaynaysay saacadihii iyo malmihii ugu dambeeyey madaxweynaha dowlada federaalk ee soomaaliya iyo wufuudiisa iyadoo ay u muuqato maragkan in inta badan garta lagu muusay dalka soomaaliya kadib markii loogu yeedhay inay haboon tahay arintan ayaa waxa ay timid kadib markii wadamada intooda badan e ay u muuqdaan in dhinaca ethopia ay kasoo safteen kadib markiiay soomaaliya ay hangool faraaraha ka geliyeen isl markaana ugu yeedheen inay khasab tahay inay kala xaajooto arrimaha badda ee wadahadalka labada dal maadaama ay soomaaliya markii uhoreysaba u ogolaatay wadan aan ku oollin qaarada afrika inuu qadiyada dhex galo arintan ayaana soomaaliya ku noqotay laf dhuun gashay kadib markiy ogolaatay wadahadaladii turkiga kuwaasoo hadeerta ah dhangada keliya ee ethoobiya isticmaalayso marka la joogo fagarayaasha waaweyn e qaaradda africa

wadamada qaaradda afrika ka socday oo dhan walaheegina somaalia tuuteeyeen isla markaan dhinaca etoobia ka safnaayeen soomaalida gudaha joogtagaar ahaan taageerayaasha madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee la socda taa kuu sheegi maayaan maynays fahmin qaarkood laakiin qaar kamid ragga ayaa aada u dareemay xudxudashada aadka layaabkale iyo sida riixitaanka le ee soomaalia loogu dirqinayo inay wadahadal gasho ajadihiisna uu ku qoran yahay badda soomaaliya in laga wada hadlayo wax ka xuni ma jiro intaasi waana arinta keliyae hiilka muujinaysa dal kasta oo madax bannaan oo qaaradda afrika ku yaalla ama shiinaha laftiisa ama dal kale haddii uu ku taliyo soomaaliya wadahadal la galay ethobia idinkoo kala doodaya badin taasi gebi ahaanba waa hiil ethoobia loo heliyey oo iska cad

taariikhdu waa laba nooc mid waxaa wey waa mid ficil midna waa mid dhuleed ethopia waxa doonaysaa inay mid badeed sameyso taasoo noqon doonta wadankii ugu hanqaltaaga weynaa ee caalamka haweenadiisuna ay gaarsiisay in iyagoo bad la-aana ay doonayaan inay khasab iyo juujuub ay bad ku helaan jabuuti xitaa dalab aya miiska soo saartay wuxuuna ahaa in badda tatona ay qaataan dekadeeda isla markaan ay ka faideystaan baddelkana ay soomaaliya faraaha ka qaadaan inkastoo aan la garanaynin ilaaxad arintaasi inay u ahayd horudhac in madaxweyne ismaaciil cumar geelle uu noqdo burtuuraha gobolka iyo inhadeertaba uu ka safan yahay kooxaha xodxodanaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud una sheegaya wadahadalka etoobia inuu lama horaan yahay haddana waxaa la sheegay in aada ciriiri u weyn ay dareentay dowladda federaalk soomaaliya waxaa la sheegay madaxweyne xasan shekh maxamud mrri inuu rujoocay laakiinse uu isweydiiyey ajantaha shirka loona sheegay inay ethoobia dooneyso in laba marin biyood la siiyo midu waa intian oshir midna waa golif of adi ama golofka cadan kaasoo u muuqda

la buumbuuniyo weliba la taageero laakiinse saas maaha ee xaajada dhabta waxaa weeye in waxaa laisku diiday aysan hayn abiy axmed iyo xasan sheekhba isdiidan oo way ogtihiin xasan shekh maxamuud weli abiy axmed inuusan afka ku taagin hal kelmado xunna uusan ka dhihin balse dhinaca kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa la sheegay in uu si weyn uga biyediiday ajadaha oo markii u horreysaba ahaa kii burburiyay shirkii ankara wadamada hadaba qaaradda ayaa iyagu la sabtay etoobia mabda ahaan marka la kiyaasayo miisaanka dhinaca siyaasada iyo fogaan araga dhinaca dhaloroga tusaalaahaan haddii wadamada arrinta ku lug yeeshay oo dhan oo ay ku jirto kenya sidoo kalena ay ku jirta dowlada dalka shiinaha

laba wabi berley sidaal lagu tumayo noocyo kala duwan macduurkaabayaaadhinaca marka noqoto khayraadka dulka ku dhaaban intabala tuusalakiin aan dad lahayn sidaadaraadeed in loosoo hanqaltaago oo qoloba mar isku soo qaawiso wa lala yaabmaha alay kenya maanta etobiasoomali sii kala qybsan iyoaragtila yaaba tusaala kenya marka dacwada maxkamadu aysocotaymarsyasudega anti sanadoo ugu dams da from ku guuleysatay in ay dadka soomaaliyeed taageero oga raadsato xataa waxaa dhacday in dadka soomaaliyeed ay badda mar lacag u uruuriyeen oo ay dheheen qarashaadka dhinaca maxkamadda ayaan ka qibqaadana bal maanta wataasi miiq duniyaa u gelinaya iska baddaa sidaasi kuwa soomaaliya ayaa inagu indneha nushan yihiin leh waana saxiixana waana bixinanaa badda